دبيب كندن كلينك عصري يا دكتور كي يدوم يستمو يهال قدام قوي هاي يا دكتي النبرد غربان ودا دين بس دهور سديسي وحمان تدال عضي كوي مدل كاجي دكتور كالسوق يسوع هل كي دور كان مانتا تردين وحيسا دبيب كندن كلينك ابنه ندق ذي دا إنكي إلى هاي وجود قي أدمية إسكود درج معه كليه كدالو إسكود ديري صعد كي هب كله دوية دك دقلوه حول قلا ليجو كدقة مركلة تدش مرا دقي waayay goornaba dar alle ma fiicnee in macaanku dul yahay dabar jaray adduunyada tiirka ma saarnee daaweyntiisa nooc kasta daraju ku haysta daaweynta guud iyo dul ahaan xanuunada xubnaheena daashaday diciifiyay jirkeeni dabar gooyay cudurada waxaan dadweynaha degan Soomaaliland iyo Soomaalida meel kasta degan baa ugu bishaareynaa inaan furnay xarun la yiraahdo mataqaanay Dabiib Kidney Clinic xaruntani waxa lagu talagalay ama ay adeeg ay bixinayso waxa kamida markii la ogaaday ama aan ogaanay inay dadka ugu tirada badan ee bukaanada ma taqaanahay sababa kaliyaha ama ma taqaanahay DN sababa in si looga hortagi lahaa in xaruntani waxay khaas ku tahay cudurada guud sida ku aragtaan ma taqaanahay jeen boorka khaasatan waxa khaas u tahay dadka kaliya xanuun kale marka waxaan aad ugu bishaareynayaa ka xaruntan oo xaruntii ugu horeysay ee kaliyaha amanaya waa hadda fursad uu helo in iska baaro inuu dhakhaatiirta la kulmo inuu mataqaanay la socdo markii la fiiriyo waxyaabaha keenana laba xanuun baa ugu badan oo dhiikarka iyo macaanka saas awgeed hadii la rabo in la yareeyo dadka ay kaliyuhu shaqada yareynayaan waa in la xakameeyo labada xanuun ee dhiikarka iyo macaanka waxyaabaha laga heli doono waxa ka mid ah shaybaadho badan iyo sawirrada qaar ee ka mid ah ultrasound-ka oo ah in la helo urku jirta xanuunada ku jira iyo ku dhacayntooda badan iyo ka dib mareenka xaruntan caafimaadka ee Dabiib waxaa lagaga furay magaalada Hargeysa adeegyada caafimaad ee aad ka heli doontana waxaa ka mid ah la tacaalista xanuunka macaanka dhiikarka kaliya xanuunka noocyadiisa kala duwan daryeelka bukaanka kaliyaha loo sifeeyo dhagaxaanta kaliyaha kaadi haysta isku sameysan daaweynta xanuunada guud waxaa intaasi ku sii dheer oo halkaasii aad ka heli doontaa dhammaanba shaybaar tayo leh sawirka urku jirta ee loo yaqaano antrisome xaruntan caafimaadka ee Dabiib Kidney Clinic waxaa lagaga furay bartamaha magaalada Hargeysa gaar ahaan dhinaca galbeed ee hay'adda shaqaalaha ka soo horjeedka Dera Mall wixii faahfaahina kala soo xiriir telefoonada 06 37 56 33 hamoganin ee hore u gaad xarunta caafimaadka ee Dabiib Kidney Clinic